shacabka ku dhaqan degmooyinka maxamuud haybe iyo maxamed muuga ayaa saaka waxay si rasmiya u shaaciyeen inay joojiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen dowladda hoose isla markaasina aanay bixineen wax cashuura waxaana ay doorteen maayar maayar ku-xigeen iyo xogeeyo cusub mas-uuliyiintan oo maanta ku shir jiraad ku qabtay magaalada hargeysa waxaa kaloo ay sheegeen in maayarkan iyo maayar ku-xigeenkan ay doorteen ay ka shaqayn doonaan danaha degmadooda isla markaasina ay buuxin doonaan waxqabad la-aanta ay ka tirsanayeen maayarka caasimadda hargeysa iyo golihiisa deegaanka saxaafaddu aad bay nagu badatay waxayna ugu badanaysaa wayna ogaataa waxa ka jira wacyiga jira saa awgeed baan annagana soo dhoweynaynaa halka waxaa fadhiya odayaashii maxamed mooge iyo maxamuud haybe ayaa fadhiya labadii odayaalba fadhiyaan dhallinyaradii iyo waxgaradkii o dhan way joogaan hawshii aan maanta galay ee aanu maayarka ku dooranay iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha waxa weeyaan waa wax iminka cadho annaga nagu kaliftay oo maanta ka dhalatay maaha waxay soo socotay ilaa 2015 bay soo socotay waddo aanu bilaawnay oo aanu ka bilaabnay halkan maxamed mooge dhinaciisa bari oo ahayd 5 kilomitr iyo badh ayaan maayarka ku heshiinay in aanu 50% oo isagu qaato 50% anagu aanu qaadano oo warqadda uu maayarku qoray oo warqadda wuxuu ku caddaynayaa 50% inuu isagu qaato 50% anagu qaadano annagu waxaanu dhignay 2200 mitr baanu dhignay 2200 mitr markaanu dhignay waxaanu ka weynay waar intaa aanu dhignay inteedii noo dhig xitaa haban noo dhigina xitaa ciidu noo dhig waxay nagu qaatay 3 sannadood daba socodka intaan daba soconay 3 sannood baa nagu qaatay maalintii ugu dambeysa aan u tagna waxaan ku nihi maxaanu kaaga tagnaa maayar oo adigan suuqa kale qalabka wuxuu u joogaa shaqa la-aan maxaa ayaan kaaga tagnaa annagu waxbaha iiga tegina buu yidhi waxaan idi dhigaya ma jirto ciid haddaan dhigana boordkaasaan dadka haddee muxuu ahaa board bay maaratay ayaan uga baqayaa annagu intaan u tagnay 300 intaan la kulannay intaan tagitaankuna 310 jeer baan la kulannay aan u tagnay ayaanu kuna noqonay laakiin kulankaygu waa 680 jeer 680 jeer baan la kulannay 310 aan u tagnay intaan weynay waxa weeyaan xaafaddu markaan kusoo noqono dowlada hoosean xaafadda degmadan iyo degmada maxamuud haybe xashiishka annagaa iska bixina xashiishka annagaa iska bixina waxna laga qaadaa bishii walba lacag baana laga qaadaa cashuur baana laga qaadaa wada la-aanah waxaanu go-aansanay markaanu soo eegnay annagu inta nalaga qaadaya in iyo out incomeka wixii naga baxaya wixii soo geliya markaanu isku aragnay waxa batay waxa naga baxaya ee dowladda hoose naga baxaya waxaanu go-aan ku gaarnay mar haddii waxaasoo dhan naga baxayaan oon xashiishka bixino oo laamidi dhisanayno waxyaabaha ay dowladda hoose iyo annaga naga dhexeeya dee maxaa jira waxba ma jiraan waxaanu go-aansanay inaanu samaysanno maayir oo ila fadhiyo waa kan maayirkii obanaya waa xuseen shabeel ibraahim maayir ku-xigeenka uu ka maqan yahay halkan uu joogo waa hawlka u qabtay isna waa hawlshii shaqadiiba uu qabtay waa maayirkii waa cabdiqani xogayuhu waa jamaal labaduba meesha way ka maqan yihiin in aanu ku wareejino dhulkii aanu haynay oo dhan dhulkii aanu haynay ee aan waddada u haynay iyo wixii aan lacag haynay maalada gacanta ku haynay waxaan saaka ku wareejinay maayirka siduu halkaa uga sii ambaqaado oo wixii hadhay uu babuuxiyo meelihii dee babanaaneed midda labaad waanu ka sheegnay tv-gii hore guddoomiyaha faysal cali waraabe wuxuu ka sheegay tv-yada maalintii dhutaan ka dhagaysanay wuxuu yidhi cid kale ma duminayso somalilan annagu taa oranmayno laakiin waan ku raacsannay annagu waxaan leenahay maayirku caasimadda hargeysa isagaa duminaya cid kale duminaysaa ma jirto nabadgelyo looga baqay maa cid isaguun baa duminaya waa cabasho ka timid waxqabad la-aan waxqabad la-aantaana cidda ku sifowday waa dowladda hoose 25-ka yani xubnood ee loo doortay dowladda hoose maayarku wuxuu mushaahar ku qaataa waa cashuurta dadweynuhu ay bixiyaan degmo kasta oo maaragtay magaalada ku jirtaba waxaa loo baahan yahay markaa markuu maayarku cashuur la siiyo ee la siiyo wixii dadku waajib yani dowladda hoose ay ugu lahayd inay iyagana ku soo celiso waxay xaq ugu lahaayeen waxaa ka u ka ah in xashiishka laga nadiifiyo xashiishka iyo gudaafadaha cudurka laga qaadayo in laga nadiifiyo waxaa laba ka ah in waddooyinka loo sameeyo hooyooyinka baahan hooyooyinka dhiban ee waxa weeye suuqa
iyo marka xafadaha iska kala dhex gooshaya gaadiidkii baa ku dhimatay wadada bilxaqiiqatan sida daraadeed waxaanu maalmahan wada ognahay in degmo kasta iyadu isku tashatay degmada axmed dhagax waanu ku hambalyeynaynaa waxqabadka wanaagsan ee ay u horseeday degmooyinka dulmiga tirsanaya bilxaqiiqatan waanu ku hambalyeynaynaa waxaanu leenahay wax wanaagsan baa samayseen wixii wanaagsan ayaad samayseenna waan idinku waafaqnay haddaanu nahay degmada maxamuud haybe iyo maxamed mooge waxaan leenahay maayarka mar haddii shaqadii lagu doortay aad ka soo bixi weyday fadhiidna aad noqotay oo xafiiskaaga iyo cid gaara inaad u adeegto una ay shaqadaadi noqotay way isku tashadeen labada degmo ee maxamed mooge iyo maxamuud haybe maanta laga bilaabana wixii tax ahaa maraykanka waxaa laga hayay no taxation without representation yacni cashuur bixin mayno haddaanan wixii aanu cashuurta ku bixinaynay aana lagu soo celin lahayn oonan qayb ka noqon haynin waxaan go'aan lagu gaadhay in labadaa degmo wixii horumara ee waddooyinka kow ka yahay in maayar cusub loo magacaabo waayarkaasoo xilkiisa insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan gudan doona waa maayar maxaan ku dhahdaaye xuseen shabeel insha allahu tacaala ilahay waxay nooga baryaynaa in ilahay u fudaydiyo waxaanu markaa leenahay dadweynaha reer maxamed mooge iyo maxamuud haybe ha isku tashadaan oo iyagu waddooyinkooda ha samaystaan oo iyagu xashiishka kulley ba shirkado gaara ayaa ka hagaajin jiray markii horeba oo lacag ka qaadi jiray macnaha waxa weeye shirkadahoodii gaarka ah la mucaamilaan iyo cid kasta wax u qabanaysa insha allahu tacaala waxaan ku soo gabagabayneynaa ummadda reer somaliland meel kastay joogtaba madaxweynaha waddanka ka madaxweyne ah la doortay mudane muuse biixi cabdi waxaanu leenahay madaxweyne dee dowladda sare ama dowladda dhexe uun madaxweyne kama tihid laakiin maayarka adiga u madaxweyneah haddii qaladaadka dowladaha hoose ka dhacaya aad indhaha ka qarsato mushkiladdu waxay ku dambaynaysaa oo ay u imanaysaa dowladdii dhexe ee aad madaxweynaha ka ahayd sidaa daraaddeed waxaanu leenahay madaxweynahana arrinkaa waxqabad la'aanta ah ee maayarka uu ku sifoobay ee dadkii ay kaga cabanayaan inaad sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliso maanta waxaan ku hadlayaa afkii maamulka cusub ee ka dhismay maxamuud haybe iyo maxamed mooge iyagoo imika iga maqan yihin garbahaygii maayar ku-xigeenkii xoghayihii waxaan imika idiin sheegayaa warbaahintiinan saaka kolley waa naga habsaanteen saaka ayaana lagu magacaabay degmadan maxamuud haybe iyo maxamed mooge waxay nagu soo wareejiyeen dhul iyo adduun insha allahu tacaala waxaanu idinka codsanaynaa warbaahinta berimooda saa dambe in aan nagala soo qayb gashaan wada cusub oo aanu maamulka iyagaa cusub ee la magacaabay maxamed mooge dhagax dhigi doono berrito insha allahu tacaala taasoo aanu ku bilaabi doono adduunkii ay guddidii hore ee waddadu ururisay tadigaale iyo tan cusub labadii lacagayow saddex wadda ayaa imika noo jidaysan laba way noo dhagax dhiganyihiin oo midna waanu samaynaba midna waa tan ta kalena waxaanu ka dhagax dhigi doonaa insha allahu tacaala halkaa debdamiska madaarka wuxuu noo jiraa taako waxa uu nooga soo dhicilayay maxamed mooge hadduu gubto waa wada la'aan berrito insha allahu tacaala mooye saadanba waxaanu dhagax dhigaynaa waddadii cusbayd maamulkayga la magacaabay warbaahinta waxaanu ka codsanaynaa inaad si diiran noogala soo qayb gashaan waxaanu u sheegaynaa dadweynaha somalilan raadkaa aanu jeecnay oo albaabkiisa u horreeya ay nooga horreeyeen iyagoon dhammaystirin axmed dhagax ina ay ku daydaan oo nin waliba muujiyo jiritaanku jeebkiisa inuu yihi waxaana kalifay markii aanu qiimaynay maxamed mooge lacagta ka soo baxda iyo waxaa nagu soo noqda waxay nagala noqotay inaanu go'aankan gaadhno isagoon go'aan qaldanahayn maalintii shalay iyo daraadiyo tii ka horreysay tiro koob aanu wadnay wuxuu ahaa guryaha maxamed mooge iyo maxamuud haybe waxay noo noqdeen maxamed mooge gaar ahaan wuxuu noqday 7500 oo guri guryaha dhammaystiran ee laga qaata cashuurta gaadha $15 waxay noqotay markaanu sanadkii ku dhufanay 2012 oo dollar waxaanu dib u dirinay guryaha laydhaa jaajuursaarkee jeexidda waxay noqotay bishii in maxamed mooge laga jeexo 5 guri waa bishii markaanu qiimaynay bishii aanu ku dhufsanay 5 guri waxay noqotay 2500 lacagta jaajuurkeena laga qaada sanadkii waxay noqotay 130,000 oo dollar waxaanu go'aan ku gaadhnay cad lacagtaa in aanu sanadka u horeysa ku samayno 2 waddo oo maxamuud haybe iyo maxamed mooge markaa carada waxaa nagu kalifay waxay ahayd waxay dhaayahay iyagoo arkeen dheeftii jeebkeyga ka soo baxaysay dhibtana haysata
sidaa awgeed ayaa maxamed mooge go'aanka ku gaaray annagana go'aankiina lagu igmaday ee ay nagu igmatay maxamed mooge iyo maxamuud haybi maalkiina soo gaaray waa annagaa beri mooye saa dambe ku ballan qaadnay inaan laamidii koowaad dhagax dhigno labadii horena wadno war noogu hadhay ma jirto hawshii waa haysataan waxaanu ka marakacaynaa aanu ku taakiilaynaa dadkan la dhisay maxamed mooge iyo maxamuud haybe horseedkan ee lanooga horreeyey horseedkan iyo waxqabashadan iyo inaanu ku qabsanno oonu dalka jeebka iyaga ku dhisno waa ku taasikiilanahay waananu ku haddaanu shicibka nahay maxamed mooge jooga ama maxamuud haybe jooga waxaanu garab taagannahay dadkaa aanu dhisannay haddaanu shicibkii nahay ayaanu maalinkan maanta gacan ku siinaynaa hantida iyadana aanu u dhiibaynaa. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakada caalamigii Hardwanaag News, Hargeysa.